magaalada Barbare ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayo 24 sano guurada ka soo wareegtay aasaaska ururkii SNM ururka jamciyadda Sooyaal oo ay ku mideysan yihiin mujaahidiinta SNM ayaana munaasabadaasi soo qaban qaabisay munaasabadan ayaa waxaa lagaga hadlay taariikhda SNM iyo kaalinta ay ka qaateen dib u xoreynta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kale waxay garab istaag u muujiyeen ciidanka qaranka Soomaaliland ee ku sugan xuduudaha dalka ugu horeyna waxa halkaas ka hadlay Ahmed Maxamed Cabdullaahi Fariid gudoomiyaha jamciyadda Sooyaal ee magaalada Barbare ee xarunta gobolka Saaxil iyo xubno kamid ah mujaahidiinta ururkii SNM waxana hadaladooda kamid ahaa munaasabadeenna aynu isugu nimid maanta waa munaasabad aynu qabsan jirnay 6da Abriil oo bishii barakeysnimada Ramadaan taa inagu soo dhawaatay hore loo soo dhigay maanta bishii Maarees waa 22 marka maanta inu xafladii qabanayaynu qaban jirnay 6da Abriil waa maalintii munaasabadani lagu dhawaaqay ururkii SNM magaalada dalka Ingiriiska magaalada London 6dii mujaahid ee uu ka mid ahaa Maxamed Haashim Cilmi inaad walaadi duqsi iyo in Cabdulqaadir Ilaahay kugu dhintay la hawl naxariisto inagana haynu ku daba naxariisto intaasi daan ka gudbo kulli halkan gudda wuxuu soo maray waqtiyo badan waa laga warramay nin waliba intuu ka xasuusto anigu halkan eray yar oo aan ku taageeraya ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland ee laascaanood waxaan leenahay waydin garab taaganay hiil iyo hooba nagu xisaabtama mujaahidiintaasna meel ay joogaanba waddanku xaalad dagaal buu ku jiraa xaalad adag buu ku jiraa maalin hore waan filayay markii 20-aad ka dambeysay ayaan shir aan qabtay kaga hadlay in waddanka la difaaco lagu soo duulay la difaaco waddanka laga difaaco kooxaha sharka isu bahaystay shar wadayaasha ah ee ku soo duulay waddanka Soomaaliland wax badan baa laga difaacay cadawgu isu soo bahaystay dad nagu sasabta ummad Soomaaliyeed baanu nahay iyo walaalo inuu nahay oo isu soo bahaystay dhiigayaga naguma cusba si aanu meel isaga marinay ayaanu insha Allah meel isaga marinayna kuwan waxa la ciidanka qaranka san hore bay idin idhi adkaysta halkaan rag baa ku soo simay raggii ku soo simay inta ka nooli waa inta halkan ka hadlaysay in la mid ah sida laydinku yiqiinay sidii fiicnayd aad u garaacdeen maalinta dhaweyto kooxihii sharka ee aad indhaha uga soo saarteen waxaan idin raacinayaa oo maalinta hore shirka jareed aan qabteen aan idhi maxaabiista markaa qabataan ha ka dul khudbadaynina waxba ha ka duubina cidda wax ka duubaysa waa nidaamkiina cidda la hadlaysana waa nidaamkiina ha caytamina maxaabiistana haba yaraatee lamana dhirbaaxi karo lamana tukhintukhin karo lamana hadidi karo in xabad lagu dhufsana hadalkeeda badaa Soomaaliland caado uma lahayn in maxaabiista laysa xaasha lillah qiimada Soomaaliland ee dagaalka ku jira lagu soo duulay dalka lagu soo duulay u dagaalamaya maanta lagu ma ka dagaalamaya dewa mujaahidi wadi kodi ku dagaalamaya meesha la iska haystana waa Soomaaliland Soomaaliland ma waraaba ka dhex kacay nimanka Soomaaliland ee dagaalka dalkii ay lahaayeen ku soo qaaday waxaan kula talin lahaa mar haddaa dalkii aynu wada nala magacina wada sidanno inaad dalkiina ilaahay nabadiidu ku soo dabaalo idinka saaro shaydaankeedi ku dhex jira halkan maanta waxaan isugu nimid waxa weeye sanad guuradii 24-aad ee aasaaska ugu dhawaaqay ururkii SNM waa ka maanta ay ku joognay midhihiisa dowladda ciidanka qaranka waa taageersanay markasta ciidanka qaranka iyo meel ay joogaanba waa taageersanahay intkastoo cadaadi wanaagsanayn qolada dhibaatana waxaan leeyahay war colaadtan idinmaaha annagana noomaaha cidnaba umaaha waxaa la yidhi maxay ahaytay colaad wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho waxa weeyaan waxaa la waxay ku bogsanayaan ee ay tabanayaan diyaar baa oranaya maanta waxa weeye aasaaskii ururka SNM oo laga joogo 24 sano halgan kugu dheeraa waxyaaba badan buu soo maray maba koobi karna caawa hadan gida caawadno maanta waxa weeye maalinta aasaaskii SNM iyo xuska 6da Abriil buu ku beegnaa 22-ka ayaa laga dhigay Ramadaanta awgeed waxaan yar u sheegayaa
ciidan ka qaranka horta anagu hadaan nahay mujaahidiinta gabigooda waan hambalyeynaynaa anaguna waxaan u sheegaynaa dadka ama caalamka in meeshan lasacaanood la yidhaahdo ay ku soo duuleen kuwii aanu ka saarnay dalka oo iminkana ay soo warareen anaguna hadaan nahay mujaahidiinta heegan baanu nahay diyaar baanu nahay ciidankayga ku garab taagan nahay waan idin salaamayaa mudane iyo marwaba aad iyo aad baan idin salaamayaa waxaan leeyahay dheeraa waddadu wey halkan kuwaa dheeraa dee waa loogiyo qof waliba wooga lagalama sheekayn karo hadalkayga waxaa saldhigu ah waddanku innaga iyo dad kaleba uu baahan yahay ciidamada qarankana waanu taaladeynaynaa inkastaan aan u baqayn waanu berber taaganaa ulaana waanu berber taaganaa haru wada واو اسبوعكيسو في عايز احيو ودكيشي سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرن 10 دولار بعد كوش بنكرتا شن بعد كوش بنكرتا شن يتون بعد كوش بنكرتا لبعد تن بعد كوش بنكرتا كفرحي ايه الكاكا اصحابت هذا يقرابة دابا ولسو ديك ابكا دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا ادلسو ديكتو ابليكيشن كا دهب شيل ايه لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لانتا اي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغوري إي أدل عقد ريسو آن وحقد مد أهلقا قادي دهب شيل هاو الفضي دي هاجة مالي يديد السلام عليكم السلام عليكم وحنو بشي الله يوذي تشركينا قوي سحانيد هاو أقلاني انترنت دعيفة وقتيين في عن إني كاقع يارو دلب انترنت كفيبركو أهمد حوارة بغن اسكو حالين لما دادالة بغن قرع 818 سياد نو بحبناتو